kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon qaramada midoobay iyo dowladda soomaaliya ayaa ka wada hadlay qorshe sanadkan lagu caawinayo dad gaaraya ilaa 3 milyan oo baahiyo kala duwan qaba ciidamada amisom fariisimo ay ku lahaayeen degmada mahadaay ee gobolka shabeellada dhexe ayaa la sheegay inay isaga baxeen qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda soomaaliland ayaa munaasabad lagu soo bandhigay shahaadooyin lagu guddoonsiinayay wararka qaybaha kale ee aan idiin soo gudbinno waxaa ka mid ah qaybta warka la yaabka oo qaybta ugu dambaysa ee warka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbaahinta reer galbeedka iyo guud ahaan kuwa caalamka oo si weyn uga hadlay dhimashadii degdega ahayd ee ku timid ninka dunida ugu gaaban haddaba taariikhdiisu maxay ahayd qof sidee u nool ayuu ahaa qaybta dambe ee warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa horyaal online hadda hantideennii halkeedii la helayo horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hanuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahee hadal haynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa hohey iyo ciil ha igelin iyadaa hawlkaroo laysku hallayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh hantidaad ku dirtaa habsan iyo haba uma leh hawsheedana waa online horyaal baa la yidhaah horyaal online hindisaheedu wuu sarreeyaa u dhiibo ka qaado ku aamin abidka kalsooni weeyaan loo bogo horyaal online hadafkeennu waa degdegsiima daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto horumar weeyaan la helay horyaal online haddaba wixii faahfaahnintaasi dheer fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefannada shaashada aan kaga muuqda dowladda federaalka soomaaliya iyo hay-adaha qaramada midoobay ayaa kulan ay yeesheen waxay ka wada hadleen sanadkan sida caawimaad loogu samayn karo dad gaaraya ilaa 3 milyan oo qof oo dhibaatooyin kala duwan ay soo food saarayeen wariyeena suleymaan xaaji axmed raagi ayaa warkan inoo faahfaahinaya shir maanta xerada xalane ee muqdisho ay ku yeesheen hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada ee ka tirsan qaramada midoobay iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka ayaa shirkan waxaa lagu soo bandhigay dhibaatooyinka iminka heysa dadka barakacyaasha iyo kuwa nolosha hoose ku jira ee ku nool gudaha dalka xubnahan ka socda hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada deeqbixiyaasha iyo mas-uuliyiinta dowladda soomaaliya ayaa ka wada hadlay xaaladda iminka qoysaska ku dhibaataysan gudaha dalka kuwa oo wajahaya arrimo la xidhiidha cunayari caafimaad darro waxbarasho la'aan iyo shaqo la'aan dhibaatooyinkaasi ayaan intooda badan la sheegay inay ka dhasheen masiibooyin dabiici ah oo dalka ka dhacay sida daadadkii iyo fatahadihii ku dhuftay gobollada qaar ee dalka iyo colaadaha deegaanada qaar ka jira iyo wax soo saarkii dalka oo yaraaday dhinacyadan ayaa sheegay in taageero dhaqaale oo xooggan loo baahan yahay si loo samata bixiyo dadkaasi ku dhow 3 milyan oo la sheegay in dhibaatooyinkaasi nololeed ay wajahayaan qorshahan sanadkan loo diyaarinayo ayaana waxa uu yahay mid lagu caawinayo dadka jilicsan wasiirka wasaaradda gargaarkii maaraynta masiibooyinka xamse saciid xamse ayaa shirkaasi kadib warbaahinta la wadaagay nuxurka waxyaabihii laga wada hadlay waxaan maanta halkan lagu daahfuray humanitarian response planka oo 2020 waad wada aragteen kulli waxyaabaha qorshaha ay ku tuli jiraan qorshahan waagi hore UN-ka ayagaa soo go-aansan jireen laakiin markaan wuu ka bedelsanaya markay noo soo gudbiyeen waa isla aragnay waxyaabo badan aan aragnay waxbaan ku darsanay as dowlad ahaane meelaha kaa loo baahayan laga bedelo waa ka wada bedelnay marka baahida ugu badan meesha waad aragteen waddanka cunyarida ka jiro waxyaabaha sabayna maxaa la yidhaahdaa isbedelka cimilada fatahada isdabajooga iyo abaaraha iyo dagaaladan waxay abuureen ilaa 3 milyan oo barakacyaal inay meelahaas ka soo tageen waxyaabahaan soo daraasnay sanadkan in waddanka meelaha qaarkoodan aan access jirin la tegi karin oon diyaaradaha isticmaalayna markay jireen fatahadahan qaraj badan ay ku baxeen xataa qorshihii hore inuu sudhaamada iyo dadkii donorskoo si la rabo mar qaarkoos wax u bixiyeen laakiin dadaal alxamdulilah ee soomaalida sanadkaas aad bay isku gurmadeen
إنك استوبش عالم كي حكومة دفتر الكأس لقرين إن دباتوين كاسي بنادنمو أي سوماليا أي ولي سامين حوغن كليهين ديغان بدن ونعا كوافورتي برتمها سوماليا أي حدن إنت بدن وحلقو إذايا ديق بحياش عالمي كي دولة دبا إن أيسان كردبين فلينتا بلن قادي دالي حريرا قرشياش هرمارين تلوغو رادين أيو قوسس كاسي كو نباتيسان قده دالكا أي إميكا أوباهان إلا عاويو سلامان حاجي حمدراجي سومالي كابل مقدشو gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa daafuray qorshe cusub oo markaasii lagu daafurayo barnaamij dariseena oo ka dhici doona degmooyinka gobolka banaadir wariyeena kafeeya daahir ibraahim ayaa faafaynta warkan magaalada muqdisho nooga soo dirtay barnaamijka bulsho bile waa barnaamij cusub oo maamulka gobolka banaadir ugu talagalay in lagu xoojiyo isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale dhiirigelinta soo bandhigida hal abuurka bulshada caasimada مناسبتا يا وحلوقة بتدق ماذا حرمت كاران وحنا كسو قب جلي شعبك كل دوان يكون والمجال ذي مقدشو قدوميها قبل كبنادر أيه ده فري برامج قبل شو بله أو يكون ترتمي دونان دقمين كقبل كبنادر انتي مناسبة سعوتة أيه وحلوقة صبنا دقي هل أبو رك لدوان أصل ككوها يه بدر دقن كي وحصو صار كدل كنا قدوميها دق ماذا كاران أبشر محمد محمود أيه كهلا جوبتا ما أنت وافرحت isugu timid afarta qaybta bari waxaan uga mahadcelinayaa marti sharafka badan oo caawa maanta nagu soo sharfay inay ka soo qayb galaan xafladan dhamaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantiin maad kidib waxaan leenahay mudane gudoomiye ku soo dhawow bulshadaadi ee qaybta bari oo maanta maxabbad saaid ay hayso oo inay ku soo dhawayso diyaar u ah bulshadaadii oo aad iyo aad kugu taagan waxaan rabnaa galabta inaad soo dhawaatid oo aad maanta hortooda timaadid oo bal maareeyay baraarunjiti iyo maxbadi ee qabeenba in badanba ay ku sugaayeen in maanta aad hortooda soo istaagtid ee laba kamidood aad tiradaan rajaynayna gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada umar filish ayaa soo gabagabeeyay munaasabadda waxana u sheegay muhiimadda barnaamijka bulsho bile salaam farxad iyo rayrayn ay noo tahay hadii aan nahay bulshada gobolka banaadir in aan sameysano kulan aan anagu leenahay oo ujeedadiisu tahay shacabka degmooyinka gobolka banaadir degan iyo maamulkoodu inay ishor fariistaan ayna soo gudbiyaan waxyaabaha ka qabashada u baahan ee ay tabanayaan dadku ama waxa ay ku talin lahaayeen in horumar la gaaro. Ujeeddada barnaamijkan waa sidaas, waa barnaamij la yiraahdo bulsho bile oo ujeeddadu ay tahay mas'uuliyiintu cidda ay mas'uulka u yihiin ee gobolka banaadir inay talooyinkooda ka dhageystaan kadibna waxa ay ka qaban karaan ay ka qabtaan. Haddii aad meel iska fadhido taas macnaheedu waxay tahay haddii aan meel fadhino oo ina bulshada u imaan oo amnigu sida aad aragteen uu yahay oo cidna noo imaan kartaa oo iska yartahay waxa aan ka shaqaynayno ma ogaanayno inay yihiin kuwa ka turjumaya bulshada oo rabitaankii bulshada iyo dareenkii bulshada ku yimid wixii uun ay nala noqoto ama aan isu sheegno in koobanu ay noo sheegto ayaan ku dhaqaaqaynaa waxaa dhici kara waxyaaba badan oo mudnaanta laga leeyahay inaan ku mashquulno ma aan ka tagno wixii mudnaanta lahaa si taa looga gudbo ayaan soo dejinay barnaamij ah barnaamijka bulsho bile oo haddii alla idmo aan la kulmi doono degmooyinka gobolka banaadir maadaama gobolka banaadir uu leeyahay 17 degmo ayaan suuragal ahayn 17 in hal goob lagu kulmiyo howlo badanna ay noo yaaliin ayaan ku talinay 4 degme isugu dhowba inaan maalin la kulanno goobta ugu habboon in lagu kulmo ujeeddadu waa sidaas kafee daahir soomaali cable muqdisho ciidamada amisom ayaa lagu soo waramayaa fariisimo ay ku lahaayeen degmada mahadaay in ay halkaa isaga baxeen sida ay ku waramayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka hirshabeelle ee ku sugan degmada jowhar wariyaheena liibaan laki ayaa magaalada jowhar warbixintan nooga soo diray ciidamada amisom ee ku sugan degmada mahadaay ayaa guud ahaan isaga soo baxayaan degmadaasi
degmada Mahaday ayaa noqonaysa mid amaankeeda faraha ka sii baxaya waxaana iga warbixiyay wasiirku xigeenka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna madana ka tirsan xildhibaanka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Qaasim Daqare ayaana iga warbixiyay waxa uu hadaladiisii ka mid ahaa sidatan Bismillaahir Rahmaanir Rahiim maanta oo bisha ay tahay koobaad 22-ki warkaan saxaafadeed wuxuu ku saabsan yahay guud ahaan degmada Mahaday arrimaha naga soo gaarayo maamulka degmada Mahaday waxay nagu soo wargeliyeen in degmada Mahaday ka soo guuriyaan ciidamadii Amisom ugu dambeyn 5-ta bisha waa arrin la yaab leh waa arrin aad looga argagaxo degmada Mahaday haddii ay ciidamadaasi ka soo guuraan qorshe la'aan ama ciidamo kale lagu bedelo iyadoo aysan jirin waxay noqon kartaa arrin dhabarjab ku ah shacabka reer Mahaday midka Hirshabeelle iyo midka Soomaaliyeedba waxaa kaloo cad haddii ciidamadaas meesha ka soo baxaan in isbeddel ka imaan karo taasoo suuragal ah in aanan garoonkeen waxba ka soo degin amniga jowharna uu qalqal galo waxaan leeyahay marka arrintaasi ay maamulka degmada Mahaday noo soo gudbiyeen ka xildhibaan ahaan waxaan leeyahay arrintaasi in laga fiirsado dowladda dhexe ee Soomaaliya taliyaha ciidamada waa madaxweynaha Soomaaliya Mr. Farmaajo waxaan leenahay arrimahaas in laga fiirsado haddii ay jiraan arrimahaas la joojiyo aan saacaddan loo horseedin ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka degmada Mahaday barakac kale iyo dhibaato sidaas ayaan soo jeedinayaa anigu arrintaasi waxaa nagu wargeliyey maamulka degmada Mahaday ciidamadii Amisom inay u diyaar garoobayaan inay ka baxaan degmadii Mahaday amarna ay ka heleen madaxweynihii dowladda Soomaaliya marka arrintaasi waa arrin aan aad ugu argagaxnay haddii ay run tahay oo arrintaasi xaqiiqad tahay waxaan leenahay waa arrin dhabarjaba waa arrin u baahan in laga fiiriyo dabcan haddii Mahaday laga soo baxo xitaa garoonka Jawaar sida loo isticmaalo aad ayuu adkaanaysaa inshaallah anigu baaqayaa in laga fiirsado arrintaasi dibna loogu fikiro ciidamadaasna halkoodaas ay lagu arkayo si amni loo helo Liban Cabdulle Maxamed Liban Lakiman Somali Cable TV Jawhar Golaha deegaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baayo dhawaan la sameeyay ayaa la sheegay inay maanta doorteen gudoomiye iyo ku xigeen Shukri Ismaaciil Axmed ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa degmada Diinsoor ee gobolka Baay maanta waxaa ka dhacday doorasho lagu doortay gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku xigeenka degmada waxaana doortay 21 xubnood oo ah golo deegaan oo laga soo xulay qabaailada kala duwan ee degmada Diinsoor doorashada halka ka dhacaysay waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha la taliyaha arrimaha haweenka xafiiska madaxweynaha saraakiil ka socotay midowga ciidamada nabad ilaalinta Amisom hay'adaha ka shaqeeya samafalka odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Cabdisalaan Haaji Siidow Maxamed ayaa ku guuleystay gudoomiyaha degmada Diinsoor halka Awees Sheekh Ibraahim nagu guuleystay gudoomiyaha ku xigeenka degmada ee 4 sano soo socda Cabdiqaadir Shacbaan Maxamed oo ah gudoomiyaha gudiga doorashada ee golaha deegaan ayaa warbaahinta ugu warbixiyay natiijada ay ugu tartamayeen Cabdisalaan Haaji Siidow iyo Aamine Ibraahim Xasan mudanayaalkii baar oo fadhiyay deegaanka 12-ka way codayeen wax cod oo halaabay ma jiraan 18 cod waxaa ku helay Cabdisalaan Haaji Siidow 3 codna waxaa helay Aamine Ibraahim Xasan sida daraadeed waxaa ku guuleystay wareegii koowaad Cabdisalaan Haaji Siidow Diinsoor ay u tartamayeen Awaas Sheekh Cali iyo Nuuney Cabdi Xasan waxaa tanaasulay Nuuney Cabdi Xasan sidaa daraadeed gudoomiyaha ku xigeenka degmada Diinsoor waxaa ah Awaas Sheekh Cali Marwo Aamina Maxamed Mursal la taliyaha arrimaha haweenka xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa iyaduna ka hadashay goobta waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay horteeda ay fadhiyaan mar labaad iyo mar saddexaad baan taqaanaa ii sheeg 10 gabdhood oo ah ninkoo sara u sheego waxa ku leh Diinsoor meel fog u socota waxaa calaamado ah ma taqaanaa odayaasha geesiyaasha ah odayaasha wadariinta ah oo soo xulay 10 gabdhood inay Diinsoor ma taqaanaa xidhibaan ay ka naqdaan marka Diinsoor way tagtay hoos u socota marka Ilaahay heedin barakeeyo waxaan halkan ugu hambalyeynayaa walaashay Aamino
runtii haday Abdirahmaan oo runtii shaqo badan halkan ka soo qabtay Abdirahmaan wax badan isna qana ila in bagaati waa nin mutaqana wadani ah wasiirka wasaaradda arimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Maxamed Abuukar Cabdi ayaa u mahadceliyay cid walba oo ka qayb qaadatay dhisidda golaha deegaan degmada Diinsoor ee gobolka Baaya waajibaadka la siin kalaa gudutan bulshadin aan shaqeeyteen dawladdiina ma ilaahay abaalkiisana samaytayna shaqadan qabteen ogaada doonto markan idan ma siintin geeka dooratan laakiin ma siin ku baahayn anta ma kaag anaysin garab suruntan la shaqeeytan tala siidan bulshadu adeegdan 21 adeegyaal oo bulshadu adeegayteen anigu anis malay anigu umutaasdan ku sare laakiin ma hilmaan sanna ani adeega bulshadii leenagane bulshadu hordhaan meelin guroon hoosan ku dhayne level kordhaan kuugdu qofka masuuliyadda isgaada bulshadu kuma dahayte laakiin moogeen bulshadu masuul ay ta keeran hoosan ku dhayde meel adeegin ata hooyada meel rahay qofka odayga cunug yar gabartiye meen ata ani adan adeeg ani jirriin ha ogaad caafimaad aan bihiinina wax barashin baahinina abni joosey masuuliyad ko saaran wani adan adeeg ah weelana meel rahay saaxiibka absalaan gureysu insha Allah ta'ala gureysu rajena degmada Diinsoor ayaa noqotay degmadii saddexaad ee loo dhiso goolada wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay hadii ay dhici karto kabelka badda mara internetka ee dhawaan ay daafurtay Djibouti in la keenayo Soomaaliland iyo in kale wariyeena Faisal FIFA ayaa wasiirka la kulmay kadibna warbixintan ayuu nooga soo diray markii dhawaan dawladda Djibouti ay shaacisay in dalkeeda ay keentay xaliga kabelka isla markaana uu sii gudbin doonto wadamada ay ka mid tahay Soomaaliland ay waxa arintaas markii ugu horeysay ka hadashay xukuumadda Soomaaliland Abdulla Sheikh Abdullahi Sofi wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee Soomaaliland oo raisi gaar ah xafiiskiisa halkan uu ku siinay telefishanka Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay arintaas iyo Soomaaliland mowqifkeeda uga meel yaala haddana halkeen aanu hanbalayay Djibouti oo kale hormar gaadhay ga xarka kabelka kale talaabooyin bay ku talaay gaareen ka waxa leeyahay waa horumar ku soo gartay gobolkan geeska Afrika ee ku noolahay ka taasi waa Djibouti hadiga deerwan oo hadiga leeyahay Djibouti marka kale waa u gaar sida sheegayna wax ka dhaxay Djibouti iyo Soomaaliya kiniyo dama kale kaniga Soomaalahan imka wax xidhiidhay in lama laha een wax ruqsad ayuu siinay ma jiro kamana soo degayo een xeebaheen imka tan oo geeyay la imka taas kale een laga yaabaday qorshayaal dhaadheer oo kale inay leeyihiin laakiin inta shay kale waxa jiraanay wax ogolaanshaani keenin Soomaaliland Soomaaliya Soomaaliland oo kala duwan yihiin een cid kale iyo ruqsad siin kartaana wasaaradda dunida wax markaa ruqsad oo wasaaradda ka baxday inay jirtaa ba yaraatay marka un waahid xarig la ila regional oo de un guud laakiin naga xirina lama lahayn laimka waxa jira heshiis hore oo ay wasaaradda la gashay shirkadda Samkiibal oo 20 sano ah xeer baarlamaankan si xeerin qayb ka ahaa marka shirkadda Samkiibal un bay laimka keen karta xarig marka loo eego heshiiska iyo xeerka laakiin wasaaraddan waxaan aaminsanahay in la hormariyo xarka la keeno waxa leena xeer u furan caalamka marka aan ka shaqeynay bariyan waxaan jiray inaanu wadnay inaanu isu keenno oo aanu bidayno arrimaha xarka oo saaran dawladda iyo shirkaduhu ay ka wada shaqeeyaan kale hawshaas noo saata siyaasadda madaxweynaha ay tahay in la hormariyo kaabayaasha dhaqaale marka markii noo dhameystiranto ee bulshooyinka u sheegi karna marka laakiin sharci ahaan ilaa maanta shirkadda Samkiibal baa xaq u leh inay keento xarka badda iyo dhulka digital maaha laakiin waxa jiray xeer uu baarlamaankan saxiyo tahay inaan ixtiraamno anagu siyaasadaha ka shaqeynno waxaan aaminsanahay inaan keenno xarxo kala duwan waxaan tii dabad badan leenahay marka badan ka faa'iideysanayna waana hawsheedana waynu ku tala jirna waynu qayb ka noqono horumarka isgaarsiinta gobolka socda marka ilaa inta ay hawshan ku jirnaa noo dhameystirmayso wixii uu sharciga ogol yahay baan ka in hor yaal tamam qal kulima soo gaarin Soomaaliland xuduudaheeda ay ilaashan saaday taybad iyo dhul iyo cirba kamana soo deey karaa marka ma soo gaarin waxaas in wax deemaha suurtagal oo soconaya ee wasaaradda aan ka masuula oo waxa weeye imi kaba lafsigoodu adeeg kasta oo shirkadaas gaarsiintu qaabtaan
waxay ka qaataan ogolaanshaha marka hore ee wasaaradda ugu horsan salaamka taawarada kale hadaan ogolaashkeen wasaaradda aan qiimeyn inay baahi dhabi jirto ma samayn karaan kana adeegyada isgaarsiinta bilimidi wasiirku waxa uu sidoo kale jawaab ka bixiyey su'aal aanu ka weydiinay isku xidhka dhanka telefoonada oo muddo wasaaraddu ku fooganayd iyo sidoo kale lambarka dalku gelida oo Soomaaliland markii ugu horeysay shaacisay in wax ka bedel ay ku sameynayso waxaanu ku jawaabay halka ay waxaanu ka hadlay halka ay wax u marayaan waan ku jirnaa meelo badan la xiriirnay kale hawshan inoo socotaa marka markay ay dhammaystirtun baan bulshada la wadaagi karaa laakiin waan wadnaa dadaaladeedii kolley meelna waan gaadhsiin wilisanoo laftigiis waxaan kasoo saarnay waxay dhahdaan xeer nidaamiyah oo wada hadalka waxay dhahdaan interconnectionka marka mar horaan diyaarinay shirkadaan la wadaagnay kolley waa inoo socotaa inaan ka diyaarino in la wadaagmaaragta in qofku xaqu yeeshay inuu number kasta wadan ka shaqeeyo inu la hadlo marka sharci ahaan way naga dhammaystirantay xaqiiqa Abaysal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga Somali Cable Argeysa Maareeyaha wakaaladda biyaha Soomaaliland ayaa ka warbixiyay qasaare uu sheegay in qasabadaha biyaha magaalada Hargeysa ay u geysteen qaar ka mid ah shaqaalaha dawladda hoose ee magaaladaasi Faisal FIFA ayaa warkan noo faahfaahinaya kadib markii dhowrkii isha laga soo gudbay mas'uuliyiinta dawladda hoose ee magaalada Hargeysa oo la banaynaa ka wadeen qayb ka mid ah jidadka albuulaha ka gudba faras magaalada caasimadda Hargeysa ay waxay tahay sabab noqotay in khasaare xoogan oo baaxad leh ku yimaado qasabadaha biyaha Xambaara ee ka gudba bartamaha magaalada Hargeysa gaar ahaan goobaha shaqada xilligaasi ka wadeen maadaama cagafyada sidoo kale gaadeed oo loo sameeyay isticmaalayeen hawsha banaynta waxna burburka xoogan ee ku yimid qasabadahaasi kasoo khasaare xoogan soo gaaray biyaha ay xambaarsanayeen kuwaas oo badankood dhulka galay saacado badan oo mas'uuliyiinta sidoo kale shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa ku qaadatay taalida biyahaasi kasoo waxa xil waraasaka kormeer dhidheen ku soo maray goobaha khasaarahaasi ka dhashay maraya guddo wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daaro iyo sidoo kale saraakiil wakaaladda ka tirsan iyadoo xiligaasi wali ay ka socotay goobahaasi shaqo la xidida xakamaynta biyaha aanaynta kadib warbaahinta uu kula hadlay halkan oo barxadda weyn hore ee isla xarunta wakaaladda ku leedahay gudaha Hargeysa iyadoo ay hadheer taageen xubna kamid ee saraakiisha wakaaladda waxaanu fariin u diray mas'uuliyiinta dawladda hoose sidoo kale saraakiisha ciidamada waxaanu dhanka kale wanaag ka muujiyay khasaaraha xoogan ee halkaasi ka dhashay soo kuwarkiisayn xalay tooleeq aan qayb ka mid ahayn bra social media iyo suuq intii tagtay waxa ka dhacay suuq khasaare weyn oo balaaran ma ka dhacay oo biyaha intii la bilaabay hawsha dawladda hoose ay wadaa maxaanada dib loogu habeeyay wadooyinka suuqa aan aroonimadki markaad martan waxa la moodaa inuu roob ku daay meeshaas oo roob helay roob inuu u diin laakiin waxa soo xawayaanaa biyihi ee magaalada keenay kaayaysiga ahaa kalka ahaa in aad inoo khasaareen ee khasaaraha balaaran ee nagu yimiday ee waxa keenay hawsha inoo socotay dib loogu habeeyay wadooyinka suuqa hoose ee dawladda hoose Hargeysa inoo wado ee laakiin waxa waha khasaare runtii laga fogaan kariyay booha oo waxa laga fogaan kariyay kolba meeshii ta shaqay ka bilaabsay dawladda hoose inay soo geysiso hay'adaha qaranka sida wakaaladda biyaha Hargeysa kale ay saameynta ku keenayso shaqadoodu waayo maanta Hargeysa ahaan ma hayno biyo aynu daadino amba aynu yaani naga khasaari kara waxa kale oo dhacda meel markasta oo wada laga shaqeynayo magaalada gudaheeda amba qayb magaalada wada laga shaqeynayo in nidaamka biyaha xafada ku jira gabigiisaba uu banaanka loo soo dhigo ay xaaraan cagafyada dawladda hoose Hargeysa in arrinkaasi waxa weeyaan arin aynu baahanahay inaan wax ka bedelno onaga oo madahan xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba waxaan ku codsanaynaa mas'uuliyiinta dawladda hoose Hargeysa maamulka dawladda hoose Hargeysa yaani maanta waxa weeyaan wixii wax qabadka wanaagsan ay doonayaan inay noo qabtaan inaanay inoogu darin khasaare aynaan ka soo kaban kareen yaani inta suuq ka dhacdo waa khasaare balaaran aan biyo halka naga lumay khasaare balaaran taasoo laga fogaan karo kulba meesha ay ka shaqeynayaan saarin badanna ugu wada hadalnay in badanna ugu codsanay dawladda hoose Hargeysa in soo geysiyaan muddo ka hor waxaan kala ka codsanaynaa hay'adaha qaranka ee hawlaha ka qayb qaata ugu horeeyso ciidamada police taliska police ee taliyaha police hawlaha hawlgallada caynkan markay fulayaan taliyaan hore waa sanay runtii xalayno u gudbiyay warbixinta khasaaraha dhacay inay ilaa la hubiyo cidii khasaaruhu ka imanay ugu horeeyso wakaaladdu dabcan dashaab kuna qayb ka yihiin in warka la gaarsiiyay hawshaas waayo waxa weeyaan laba wiik ka hor bil ka hor waa in la soo geysiyo
هذيك لو حي خسارة ده وينكم من هذا خسارة وكالات كمان خسارة شعب كريه هرقيس كي خسارة دولة ديك خسارة دولة دوسة كي خسارة وحال أنا جوا خسارة ويان ما أنا وكم بقاعدين إن حولها أي دولة دوسة سوق القامتة إنه في آه إن السوق هوسة دي بيكون غطى بلعديس يو مرستي سبب فضيدين دونتها إن هذانا خسارة هرنتي هرقيس كي سوق قاعدة وكالات دبي هرقيس وخسارة بالعرن هوش عسنا وحول صعتها إن بدنا دولة دوسة من كعسنا وحن usheegayna shaqaalaha iyo masuuliyiinta shaqada uu wada hawlgalka uu wada dhulka jooga inay iska xil qaamaan hawlahaas waay maanta inaka bulshahan waa wax aad u adag in biyeenta lag dhulka naga galaan wax la qaadan karo ma waan isku noqdan waxaan ku codsanaynaa dawladda hoose runtii aan wada shaqeyn muhiim la yahay imka hawlaha biyaha mashruucyada biyaha Hargeysa ee socda inay tahay arinkaas arin u baahan in wax iska bedelaan ما أودنا إنتهى لكن أي خسارة، سرقل ما ها ماشي أنا معلوم وضد كبرنا، نبى أبغى أنا وضد دكنا، نبى النظام كي بيه كشرينا، أنا كي بيجي سويت بدو سارنا إنه لعبنا، حنقصونا هما أنت مقالة ده حول بالعرين النجا سعته، أو دومي بيه عصواب بقول يه لبي لحن كيلومتر بقول يستح كيلومتره، لا دقيا، بقول يستح لحن كا كيلومتر لا دقيا هتين عن بدلين قاب كين حول قلده نقلنا. kuwaasna waa khasaara inagu imanay beebka imanka magaalada ku jooga beeb yar laakiin biyo badan bay daadiyeen beebka weynaa ba jira beebka cusbaa ba jira dhul badan la dhigay imanka waxaan marka ku wacyi gelinayna dawladda hoose iyo dadweynaha waan ku bogaadinaynaa waxaan ku codsanaynaa in khasaara marka dhaco degdeg ah soo noogu soo sheegan shaqaalahayga goobta jooga ka shaqeynaya runtii maalmihii la soo dhaafay hawsha badan ku dhacdayna inay gacan siiyaan oo ay kaalmeeyaan Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga Somali Cable Hargeysa Maxkamadda gobolka Sanaag ee Soomaaliland ayaa lagu soo waramayaa inay xukun ku riday dad la sheegay inay wateen qamri farabadan hadaba wariyaha magaalada Ceyri Gaabo Cabdullaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan noo faahfaahinaya ciidanka booliska magaalada Ceyri Gaabo iyo hoggaaminaya intaliye ku xigeenka booliska gobolka Sanaag Shiina Mire iyo taliyaha CID da Xamse Cabdi Abokor ayaa habeenimada xaaladda gacanta ku soo dhigay shixnad maandooriya khamriga oo saarnayd gaari ka diwaan gashan Puntland iyo waliba shakhsiyaadkii khamrigaasi watay waxaana khamrigaasi ragii siitay isla saakaba la horkeenay maxkamadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceyri Gaabo kadib dhageysigii maxkamadda dhinacyada eedeynta xilalinta istifaaca ee sanayaasha iyo maryadii kadib gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Jaamac Awil Aadan uu halkaasi kaga dhawaaqay xukun uu ku riday khamrigaasi eedeynayaashi lagu soo qabtay iyo waliba gaarigii siday waxa maxkamadda gobolka Sanaag u cadaatay in dambi la galay ayna galeen eedeynayaasha maxkamadda hor fadhiya eedeynayaasha waxa lagu xukumay midkiiba 4 sanoood xadhiga iyo ganaax dhan 3 milyan labada eedeysane ee kala ah Mubaarak Ahmed Saciid ina Xalimo Maxamed iyo Ahmed Maxamuud Xasan ina Xalimo Salaad waxay kale oo maxkamaddu go'aamisay in la baabiyo qamriga eedeysanayaasha lagu soo qabtay oo ah konton iyo lix dhalo oo qamri ah waxay kale oo maxkamaddu xukuntay gaariga barbagaska ahaa ee lagu siday qamrigaasi in 400 shan la ganaaxo maxkamaddu waxay kale oo ay xukuntay ama ay go'aamisay in aan gaariga la siidan ilaa laga qaado cashuur kaas gaarigaas oo aan sharci lahayn ee Puntland soo galay wax sharci ah aan wadanka ka haysan in aan la siidaynin ilaa laga qaado cashuurtii soo dejit iyo tii wada maristaba xukunkan waxa ay maxkamaddu riday 22kii bishii koobaad 2022kii waxa xukunkan ka furan rafcaan muddo 13 gudahooda cid aan ku qancin xukunkan maxkamaddu xirato waxa iyaguna xukunkaasi kadib meel fagaare oo khamriga lagu qubay iyaguna hadal kooban ka yiri ku xigeenka xeelaliyaha guud ee gobolka Sanaag Yasiin Maxamuud Jaamac iyo taliye ku xigeenka qaybta booliska gobolka Sanaag Shiina Mire Maxamed waxaan hadaloodi ka mid ahaa khamrigan halkan in iminka yaala ee lagu burburinayo lagu daadinayo ayaa lagu soo qabtay eedaysanayaasha aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ama ugu aamanaya taliye xigeenka ciidanka booliska guud ahaan ciidanka booliska gaar ahaan taliye xigeenka booliska ee soo qabtay khamrigan iyo ciidankii la socdayba waxaan leenahay halka ka sii wada waa wax ugu xani waa wax umada fasahaadiya waa wax dhibaatooyinka ugu badan keena waa wax dilka ka wax kasto dambi ka waad fududaya waa kan waxaan leenahay dagaalka kula jirtaan khamriga ee kula dagaalamaysan waliba aad baan ugu sii aamanaynaa taliye xigeenka oo khamri badan oo noocan kala soo qabtay maxkamadda hor keenay
آدی آدمان قبلا این تلیا عید که پلیس کنم حالا کنم مارین اینا عیدی متهیسته این لابال ماریو و هاوش ای قبته لغو آبال ماری این آبال ماری سو خدرات کنال که یالله دو سنتی لانیارا ده چیل کن شوکره یاد دل لغز منی مو گلان دارن خمری دنبه حالا وحنا هولگل کا دور هولگل بانو سرمنی دور که هولگل کا سو آه کی موبیل ده بر عبدی موبیل ده وان کسک گوانه نیم باش دور ده عاجست و دست که همین کوکان ساب کریه وحنا سوک گوانه کلو کلو من دوریه حبکت عبه اصلاح حالی کی سد حد نوا که این هریال حالیه همین وحنا دیارون نهای این امروز دیده کبد بعدونو وحی فل حمکو کنیه. و عبدالله حسین درویش سمال کیبل تی فی ریگابو. قارکمیده شغلها وزارت دایزگارسین تی تکنولوژی دا سومالی لان ایا لگودون سی یه شهادوین وریان خالد فانتاستیک ایا وربحنتن مقاله ده هرگیس کسودری. مناسبة دنيا يا هيد مدلقو أبال مرينة يشقاله وقوة ناكسنا سنتكي قلبضي اللبوكون يسقاليو طبان وزارة دا إسقارسين تجا تجنولجيا دو سمالي لان قولنكا او كاقبص ومي حارون تا وزارة دا سياي كل يدهي مقالة دا عاصمة دا هرقيسا يا وحاكا سوقيب قلي وزيرك وزارة دا إسقارسين تا إيا تجنولجيا دا دكتور عبدول الشيخ عبدالله يسوف جبريل أقاسمها قودة إسلا وزارة دا سي ودوم يك حيانك هيدا شقالها دولة دا أقاسم واحد يدا يكوبصتا وزارة دا سي شقالها الأبال مرينة مانتا يسن ولكن قلبضي إلا بكون يستغالية طبان غوشي أي كقارين وشاقين تقارن كود لغو أبال مريني رغالة هاي كوبسطو وزارة داسو يغونا قوبتا كمقنين مدنية مرت شرف قلوو كسو قيب قلن مناسبة داسي بغورين تينا وحا هالكاسي هاد الكتشي دي أغاسميها واحدة شقالها وزارة ديسكارسين تيوتيجون الجيادة عبدالساق حسين عانو تباحي غابكا يسيدا الشقال حاني ايكو كسبادين اني نقضان شقاله وقوان اكسنا سندكي قلباده اللا باكون يسقال يتوان يساقو كو ديري قل يقودهان شقالها وزارة داسين اي هالكاسي كاسي ودانا دادال كودا اي هاري يهبي نقود جرانو شقين تقران كودا اها هايد وحان اللوغو ترقالي سندكال سو شقين اي بل ان شقاله ينظام كي او سو شقين اي كدي مركي لقيمي اني نو ايقنا ام حد نقلنو انكو لفتينو اسكو ما حد نقلنو جدید اوی نکاتم به ایسانه و حکر ماه و دیرگلین دیرگلین تاثیر و حاکی نگون ایسامید شغاله یه گونه اسکو دیده و کی فیعنا و سال نکاتم با کسی فیعنا دو کی کلنا متقانه او کد دیده کاسی لابال مرده یا اما ون اکسن من هر وزیر ایلا ایو مت شغاله حاولت که وزارت این دمان تیم با این حال ابجکتیف لینه اما هر جدید و آهایت سیب وزارت اسگارسین تی تکنولوژی دخول کی ایلهاید ایقان کرلهاید ایگوسو بحلهاید. هدیه آن دمان تی ناینا و دشقینن آو آینا نیلعکس و دچیسن هر قفحوم تریو. علي عبد الله الداهر قاسمها جود وزارة إسقارسين تي تكنولوجيا دا يصير دو كلاسيكون هالكاسيك هلاي عنو تبعه قرش مال ميت كي يصير دو كلاسيك دايو شقيان شقالها وزارة دني يسقو كو أمانة شقالها أي شقاله يقوون أحسن أحسن نتكي كل بضيع. مو قبته وحلاقة يا مقفكو مركو استرو الشقال الله ديرن وقبته تيجو كم ذا يحكي شقادي يصير قبته كشقادي يصير قيم قبتهنا كشقادي يصير وذا قبته وكم وذا بركانونتي أول مريته وحويه ووحى شغالها نيده ودرسه ووحى شغالها تيده ودرسه صارا ووحى شغالها مستقبل كودنا لغورسه هيدا شغالها همتي دورك أي كعيارته سنتظن ضبيتي بهوايته مشروع عندي بهوايته شغالها الدولة ده أي قريب كتها وساردنا همتي سياسة داينا نطبقنا وكذا بينا همتي أي إنه ديارنا هاي خير بالدير الشين يا أنت جوجل ستنا وحلايا حباليو أنت جوجل سنا وحلايا حباليو فنتي وححنا وحوي وحولبا واتباد قاعرة وصار وسيد هذا الأقيم دهنا. توم يكحين كهاي دشقالها الدولة الصومالية لأن عبد الكريم محمد ويسقنا هالكاسك هذي أي صدى الشقي. الحمد لله هاد شقالها الدولة وكفر حامر كانوا يبغى تحفل ده نوع على كلا يبغى وضع شمشيس وضع مروح بدن. سيف يعني ولا بيسن، واحد موتشنا يسعى قيمة هدول اللي ما نلاقيه، كمان اللي يدلو
kuwa u shaqeeya private sector-ka iyo hay'adaha madaxa banaan ee aynu international-ka u naqaano dirjeenaya intii mid guuleysatay dhammaanteen horta way guuleysanay sida madaxdayga isaga sheegtay inaynu halkaa dadaal ka sii wadno. Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdillaahi Jibriil Suufi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambalyeeyay shaqaalaha maanta mutaystay abaalmarintani. Ujeedada laga jeedaa waa maxay? Ujeedada laga jeedaa waxa weeye waa dhiirigelin qof inuu shaqada wanaajiyo. Sanadkan haddii ku dhaaftay sanadkii 2020 inoo yaalo soo socda marka waa waxaan ugu hambalaynayaa hay'adda shaqaalaha oo dhiirigelisay iminkana ku daba jirta hay-adaha kala duwan ee dowladda adiga wasaaradaha iyo haddii hay-ad kale tahay ba inay shaqaalahooda ay abaal mariyaan si shaqadu kor u kacdo. Marka run ahaantii waa isbeddelka iyo wanaajinta ka socota hay-adda shaqaalaha oo 24 ka saacad u taagan shaqaalaha dowladda kor u kacaan. Inaga wasaarad ahaan waxaan la gudboon sanadkii hore lagu baraarugsanay laakiin sanadkan laga bilaabo qof walba mas-uulka ka hadlaya shaqadu ku diro inaad si fiican uga soo baxdo iyo inaad maaragtay aad ka ahayd aad daafiso wixii lagaa sugayay. Waxa ugu horreeya waxa weeye inaad xiriir fiican la yeelato mas-uulkaaga ugu horreeya qaybaha wasaaradda. Marka la eego cidda ugu shaqo badan ee maalin walba hawsheedu ay taagan tahay ee haddii ay wax ka khaldamaan la arkayo waa shaqaalaha ka shaqeeya nadaafadda u badan dumar oo dumara si gaar ah iyagana ugu abaalmarinayaan layaadi aad dadnasid. وخالد يوسف حسن فانتاستيك وركة تلفيشك سومالي كيبل قدها عاصمة سومالي لان هرقيسة وركي وادك لسعوتين استوديها سومالي كيبل وكلية هاي مقالة لندن وانغينتا انيو نظارة ايه ايدي لسعوت سيني انتا عن مركلة كل ما ينو وركن لمدا سيدا ايو نبت قليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.